كنت وعن ونعشن ده وغير ملك استوى توكتان كسود وده وروحي ده كهي دي بده ملك سوغاري قدو بده وركي عاو قدر كورنا وحكم ده وزارة التمرت وخيرات كدبيعي وزارة عرمها قدها يو بوليس كقرن ايا دقاجيه هو قل ده بقلا او لغو كنترول ايو كورنتو ده دالك او حتو يلو جيستي ده قلابة هيا لقدوسي قويسيسكي لدجي قويا عصوب كويا لحفة ده بيكادوز ويران توقف ايا كودم تيق الله ساحق جيرا دالك الفنزويلة تاسوي سوالتي دورشة لدخلاسي كسعود وضبطا يوضب كلا يدور كعاهوك مقلي دونتان. بسم الله الرحمن الرحيم. وزير كتمرتا يوخيرات كدبيعيقا او كاشيه وزارة دارمها قدها يو بوليس كقرن دالكا ياساك دقاجيه هولو بلادن او باري تاما دبقل اللغو كرميرايو حتو كورنتو كدعوية حافظة تودوبا مقالة مضحدة كوحاي ديدي هاي دالكا وقابل سن كورنتا دا ايا قادي طلابو كورنتا دا لوغونيو حافظة او استعمالي حتو كورنتا دا دالكا talaabadani ayaa waxay halis ku tahay dal oo ka dhalan karta dab guriyaha ka agdhow oo dhalin kara masiibooyin dabiici ah sida dabku ka mid ah ujeedada hawlgalkaasi ee uu dhaqaajiyay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga oo garab ka helaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska qaran ayaa qayb ka wacyigelin ku wajahan bulshada si loogu taxadiro falkaasi xatooyo ee korontada ah baaritaanadaasi ee kontroolka ah ayaa waxa uu ka dambeeyay dabkii qabsaday xaafadweynta balbala oo asalkiisii ka yimid isticmaalka sharci darrada ee korontada hawlgalkaasi ayaa waxa uu bilaabay saaka kaas oo suuro gelinay in gacanta lagu dhigay dad ku lug lahaa arintaasi oo laga helay guryahooga xarko koronto oo dhamaan halis ku ah amniga dadweynaha atsanayna dibaatada ma haysataana dhar dadweynaha rajuuti oo dhan way nala dareemayaan baan maleeynaa marka dibaatadaasi waxa weyn wax ma tan jirtay ma wax weligeed jirtay oo ma haysatay dowladayn dumada dowladdi garasiyay in waxna la qabato waan horta ugu maamaqayna ee idin hadaan nahayna xarigan ma taqaanno ee duurka la soo qaado iyo galabti dib loo dhigaa casarka salaada casar xarigii idin aanu kan kaleeriga laga soo bixido marka shaqaalaha iyo anagii dhamaantay dhiban qabna markaasi aad baan ma taagu mahadinayna raforka zimbiga iyo dowladda ay maartay askarta garab joogsatay iyo adeecada dhamaantay doon maamaqayna hawlgal kale oo dabagal ah ayaa ka dhacday sidoo kale degmada Balbala oo ku saabsan korontadaasi waxana sidoo kale uu qayb ka ahaa koortaga talaabooyinka dhalinaya dabka oo dadkaasi xatooyo koronto ay markaasi ku shaqaysteen taasoo ay fulinayeen kooxo ka socda taasoo hawlgalkaasi shaqo ay fulinayeen kooxo ka socda ciddadeeda oo guryahaasi lagu qabtay korontada koronto oo kulkaasina ay korontadii guryahaasi ka gooyeen isticmaalka sharci darrada ah ee korontadani ayaa waxay halis ku tahay qoysaska iyo dhammaan xaafadaha dariska waxaana uu yahay wacyigelin bulshada loogu baraarujiyay sidii taxadir dheeri ah ay uga yeelan lahaayeen arrimaha noocaas ee khasaaraha badan uu ka dhalan karo mas-uuliyiinta ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay dadweyne tiro badan oo ku lug lahaa tallaabadaasi وزيرك تمرتا ايو خيرات دبيعيه مدن يونس علي جيدي او مريسي جارسي يرتديد ايا وحا او كهالي ان لقو امي ان هرقيني دونا جيدي سعود وعي جلنا ودالك او دالنا جارسين دونا سي موحو جيو كورميركا شبكة دا كورنطا دا وحا نوري سويت على ملتبليكاسيون دي زنسندي او مواد جوية مروين ايو مدن ايان كدي مركيا ايو بجيبابين دب كي بشني جوية كواسو كدي لاعي عفضا كردون اما غالا مدح دا تشبوتي iyadoo sidoo kale aanu ka dhaqaaqayno warbixintii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha kuna saabsanayn sababihii curiyay dabkaasi soo noqnoqday ee qabsaday xaafadaha kala duwan ee degmada Balbala iyo magaalada wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga oo la kaashanaysa shirkadda qaran ee korontada islamar ahaantaana la kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan ciidamada booliska qaran ayaa waxaa la go'aamiyey in la hirgeliyo geedi socod wacyigelin ah oo dalka oo dhan la gaarsiiyo si loo xoojiyo kormeerka shabakadda korontada sidoo kale waxaan rabnaa in aanu daaha ka qaadno ku dhaqanka iyo isticmaalka korontada sida halista ah loo isticmaalayo iyada oo kadib la qaadi doono tallaabooyinka sharciyeysan ee ku wajahan dadka geysanaya falalkaasi halista ah ee xatoogashada korontada iyadoo ay halistaasi ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn isla mar ahaantana ka hortagaysa carqalad la gelinaysa ammaanka muwaadiniinta iyo waliba hantidooda
wasaaradda tamarta ayaa u yeeraysan dhammaan dadka ay arintaasi khuseyso in ay tixgeliyaan isla mar ahaantaana ay ixtiraamaan shuruudaha amniga ee korontada u yaalla. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in geedi socodka kormeerka la fulin doono bisha uud oo dhan, waxaana ay noqon doonaan kormeer joogto ah oo aan marnaba istaagi doonin si loogu hortago dadka isticmaalaya xadtoogashada korontada oo halis gelinaysa nolosha iyo weliba hantida muwaadiniinteena. Wasaaradda tamarta ayaa labajibaari doonta dadaalkeeda si loo kormeero islamarkaana loo sharciyeeyo dhammaan macdiyada iyo dadka soo dejiya qalabka korontada, kuwaasi oo noqon doona kuwa lagu iibiyo dalka. De matériel électrique qui seront bien sûr munaasibad qeybin qalab lagu talagalay qoysaskii ay waxyeelada kasoo gaadhay dabkii qabsaday qaar ka mid a xaafadda degmada Balbala ayaa maanta ka qabsamtay Pika Duus, gaar ahaan guryihii cusbaa ee dhowaanta la dejiyey qoysaskaasi, waxaana qalabka loo qeybshiyey qoysaskaasi ay ahaayeen qalabka cunnada lagu karsado, waxaana ka faa'iidaystay deeqdaasi in ka badan 100 qoys oo la dejiyey guryahaasi cusub ee ku yaalla Pika Duus. Munaasabadaasi ayaa waxaa u toogay qaar ka mid a xubnaha guddiga fulinta ee unugga RPP oo ugu horeeya xubnaha qaran ee RPP u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka mudane Cali Cabdi Faarax, iyo xubnaha qaran ee qaabilsan maamulka iyo horumarinta garsoorka bulshada Suleymaan Daahir Bire iyo Nuur Warsama Miire oo ah xildhibaanka degmada Balbala iyo guddoomiyaha degmada Balbala waa Bari Nuur Celeeye iyo weliba xildhibaano iyo mudaneyaasha maamul hoosaadka. Markaasi ka hadlay xubnaha qaran ee RPP u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka mudane Cali Cabdi Faarax ayaa waxa uu mahadceliyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Margeelle iyo xubnaha RPP oo mar waliba u dhow kana warhaya xaaladda qoysaskaasi. Waxaan garanay oo u gartay xisbiga komite executive-ka iyo walaalihiinta xisbiga RPP aniga gudoonsiinay maanta wiciyad iyo wixii ay u baahnaayeen ee idil ilaan waa guri, waa xaafad cusub, guri cusub, wixii loo baahnaa haddii aan xisbiga aan nahay ku idin ku dhowaan nahay ilaan wixii ugu baahnay ee ugu horreeyey waxa weeyaan waxa lagu cunayo, waxa wax lagu karsanayo, waxa wax lagu ridanayo, iyakii oo dhan xaafad walba reer walba 2 kartoon ayaan u keennay. munaasabada lagu qaybinayo deeq dadkii ku waxyeeloobay dadkii qabsaday xaafadda Todobaad ee degmada Balbala ayaa iyaduna maanta uun qabsoontay. Deeqdaasi ayaa waxay ka timid xarunta ganacsi ee Sacad Cumar, gaar ahaan madaxa xaruntaasi Cumar Sacad Bonni oo ka koobneyd bariis, daqiiq, sokor, caano iyo baasto. Deeqdaasi ayaa waxaa ka faa'iidaystay 35 qoys oo ku waxyeeloobay dadkii qabsaday xaafadda Todobaad ee magaalada madaxda ee degmada Balbala. gudoomiyaha degmada Balbala waa Bari Nuur Celeeye ayaa uga mahadceliyey madaxa xaruntaasi ganacsi Sacad Cumar oo muujiyey tallaabo ay ku dheehantay geesinimo iyo wadaninimo, kana soo qayb qaatay qaybaha loo deeqaha loo fidina qoysaskaasi. raashin fiican siinaynaa ummadeenna ay ku faa'iidaysanaysaa, isagana waxaan leenahay allaha kaashisay siiyo. wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay kormeerayaasha waxbarasho ee kusoo baxay tartankii kormeer ee waxbarashada hoose iyo dhexe. xubnaha sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa ka qayb qaatay kulankaasi ay yeesheen wasiirka iyo kormeerayaasha cusub, taas oo ka qabsoontay qolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada. wasiirka ayaa marka hore hambalyeeyey dhammaan kormeerayaasha aqoontooda u ogolaatay in ay kusoo baxaan tartankaasi kormeer, waxaana intaasi kadib uu sheegay in hawl culus ay sugayaan, sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in ay muujiyaan firfircooni dheeriya si ay u xid iyo xilkasnimo si ay uga soo baxaan mas-uuliyadda dushooda saaran. waxa uu sidoo kale xusay qiimaha iyo kaalinta ay kaga jiraan wasaaradda waxbarashada qaran. waxaa xusay mudan guri in 13 kormeerayaal ee tababarkaasi qaadasho xirfadaysan oo uu socon doono 6 bilood oo ay tagi doonaan dalka Tunisia. wareysi uu loo yeelanay qaar ka mid a kormeerayaasha uu joogay kulankaasi ayaa inoogu warramay faa'iidada kulamaan. waxaana yidhaahdeen waxaan ula kulanay wasiirka iyo agaasimiyaasha iyo secretary generaalka. waxaa laga hadlayay waxa ahayd sidii loogu diyaargaroobi lahaa socdaalka inspecteerada stageerka. anigaan ka mid ahay, waxaan ku dhahay inspecteer general, waxa aan tagi doonaa dalka Tunisia
أن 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 وزارة قابلسنا رينها هوانكا يقويس كايا ساكا قوان قابلسين مناسبة ترتنا تاسوكا قرصون تحرم تكزا فوجيزي ترتكن ايا من نرسو حولي برياش حروف تلقاها بالك لغاها الله وعنا قصوكا يقراتيرا بان بقولي شام مرشاح وكاكا لسعودة نغالا مدحدا ايو قبل ذلك قويسا شقالها كهوغرا وزارة ريما هوانكا يقويس كايا كرميرا ترتن كاسي وكاكوبنا قيب تقرار كي هذلك أساتي وحاوسيد مدن إن سودياريستا وراقها امتحان كترسن كأكد بيين خبيرو يوغو ذهبت لياسو حبرشو إحرون تاكريبين وزاردة قابل سارة لما هورو مرينتا هوين كي يقويس كايا صوبان لكتي برنامج جاهل تركا غارهان كو جهان بنا آخرس كي يقرا لكا يدوك لكا شانيس وزاردة حبرشو قراني توبارك حرفادها يسيدوك لي حولي دونيذك قابل سارة أريمها بوشدة قيب قرالة iyo qayb kale maxay ahayday oraala waxa kale 150 tan musharax imaanta halkan ku tartamaya inta wanaagsanaata in sabahno aqoontii ay leeyihiin si ay u fidiyaan wax barashadaas aan af Soomaaliga iyo xanfarta tababar ayaan si doonaa muddo ay tababar qaadin doonaan si ay diyaar ugu noqdaan bisha September ay hawsha u galaan iyadoo ay la xidhiidho barnaamijyada loogu talagalay xuska qaran ee 40 sanad gudaha golaha raadiyaha iyo telefishinka Djibouti oo horay u qabanqaabiyay munaasabada tartan taas oo ujeedkiisu ahaa xulidda dhalin aqoon iyo xirfado kala duwan leh oo halbeega barnaamijkaasi loogu doortay u ahaa talankaashi ayaa maanta abaalmarin loo fidiyay dhalintaasi oo ugu wanaagsaneed waxaana uu ka dhacay munaasabada abaalmarinta qolka shirarka ee ertadeeda iyadoo ay u joogeen mas'uuliyiinta sare ee golaha raadiyaha iyo telefishinka Djibouti oo ugu horeeyo gaasimaha guud ee ertadeeda mudane Cabdul Qadir Ahmed Idris gaasimaha warfaafinta Umar Cali iyo gaasimaha barnaamijyada mudane Cabdi Daud dhalinta ka qayb qaatay barnaamijkaasi taloonkaashi ayaa soo bandhigay wax uu yaqaan ama jeune prodige ee leeyahay marka waxaan filayaa in maanta munaasabadan aan u joognay tahay abaalgudkii tartankii dhalinyaradaasi ay kaga qayb galeen barnaamijka idaacaddu ay ku maamuseysay sanad guurihii 40-aad ee ka soo wareegay markii dalkeenu hantay gubanimadiisa arkimida ka qayb galayaashii munaasabadaasi abaalmarinta dhalinta ka qayb qaadatay barnaamijkaasi taloonkaashi ay naga waramay dareenkooda wallahi horta aan ku faraxsanahay aad iyo aad baan ku faraxsanahay الحمد لله والله انا بها وسقرح بدون دعاء دي ترتكانا شرفتي دي ما نسي دي وحاس كلا دادكي سوء قلن قابي سوء هو قامين اي انتا سوران دي اد بيرنو با امسيهين فصدن قالي اي نسيين عن كسو اسبروزيني وحيالة بدن ونو دح جري وحيالة كسي بدن ونو جرى ونو جرى وحان دون نها دوي الاهر هذا ونان تاقره ونان كهلنا عدا عدا ارتدي دا الجبوتي سي وحيالة بدن ونو هرقل سيشا لها دوي الاهر هذا tartan ciyaaraha ay u dhaxay wadamada ku biirooday ku hadalka afka faransiiska ee francophonie-ga cadaalkiisu yahay kiisi deegaanka ayaa ka soo gabagabeysay maanta magaalada Abidjan wadanka Cote d'Ivoire kasoo tirada taageerayaasha garoonkaasi u daawashay yimid waxa kale u joogay madaxweynaha ku xigeenka ra'iisul wasaaraha wasiirka qaabilsan ciyaaraha francophonie-ga iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalkaasi Cote d'Ivoire iyo sidoo kale dinjiriyaasha wadamada afka francophonie-ga ama wadamada ku biirooday afka faransiiska ee francophonie-ga waxaana lagu soo afmeeray xaflad tartanka ee naashaada aad u qurux badan oo ahaysagu ama ahaydba munaasabiyadu soo afmeeraysay tartankaasi waxaana xusid mudan in tartanka ciyaaraha dhex maray wadamada francophonie-ga amba ku hadasha afka faransiiska ay jeedu dhaleed 4,000 oo ciyaartooy waxaana ka mid ahaa ciyaartooyda dalkeena ka socday wararka caalamkana natiijooyin hor dhaca ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay ka soo baxaan doorashada dalka Venezuela ee aftidii lagu qaaday in dib loo qoro dastuurka dalkaasi ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo warabayaa inay ku dhinteen qallaaso doorashadaasi ay sababtay waana maalmihii ugu dhiiga badnaa ee dib badan ka daato ku dhawaada 4 bilood ee dalkaasi ay ka jirtana xasilooni darro siyaasadeed in ka badan 100 qof ayaa noloshooda ku waayay qallaasaha dalkaasi ka socda waxaana jirta in isku dhacayo dhex maray
booliska iyo dibadbaxyada dibadbaxyaasha dalkaasi oo ka soo horjeeda codbixintaasi codbixinta ayaa waxa ay waxa dadkaasna ay diiday yihiin aan xisbiyada ka soo horjeeda madaxweyne Maduro oo xukunka baarlamaanka Venezuela haya dabada qodobkaas ayaa warkii caaw ku saafmarnaa warkani kulamada intaan ku kulmi doono xarunta dhaafina nabadgelyo.